maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya waxay maanta xukun ku riday rag loo haystay dilkii magaalada muqdisho loogu geystay 21-kii bisha janaayo ee sanadkan guddoomiyihii degmada hodan cabdixakiin cabdiraxmaan ciise dhaga juun maxkamadeynta ragga loo haystay dilka oo gaaray ilaa 6 ayaa waxay isugu jiraan saraakiil ee ciidamo ka tirsan booliska soomaaliya waxaana ay soo martay xeerar kala duwan iyada oo ugu dambeyntii maanta la xukumay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rable oo guddi u saara baaritaanka dilka guddoomiyihii degmada hodan ayaa waxay hore u sheegay in falkaas uu u dhacay si ku talagal ah taasoo in kaiska maxkamadda loo gudbiyo raaliya maxkamadda ciidamada qalabka sida cabdullaahi ciise kamey ayaa dhowr jeer sheegay in dilkaasi uu ahaa mid ku talagal ah isagoo dalbaday in eedaysanayaasha dhammaan lagu xukumo dil toogasho ah oo ah ciqaabta dembiga ay galeen maxkamadda ciidamada oo warkan ka soo baxay ayaa lagu sheegay in kiiska uusan ahayn mid ku talagal ah balse uu ahaa shil dhacay waxaana maxkamadda xukun ku riday saraakiil iyo askar loo haystay dilkaasi kuwaas oo xukunkooda uu sidaan u dhacay taliyihii hore ee saldhigga booliska degmada howluudaag shucaab cabdi maxamed ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah sababo la xiriira inuu ka gaabiyey howlihii loo aqmaday iyo baxsadka mid kamida ilaaladiisa dable bashiir axmed cabdi oo 5 sano lagu xukumay halka min 2 sano oo xabsi ah lagu xukumay jamaal isaaq cali diblaawo ibraahim yuusuf faarax sabriye faarax mikaariya cali sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa dhammaan xukunsanayaasha waxa ay saartay bixinta magta iyo diyo adag sidoo kale magdhowsiinta ibraahim abuukar cismaan iyo liibaan cali liibaan oo shilkaas uu dhaawac ka soo gaaray kasoko xukunka lagu riday 6 eedaysane ee loo haystay dilkii guddoomiyihii degmada hodan cabdixakiin cabdiraxmaan ciise dhaga juun ayaa waxaa maxkamadda ay hore u sii daysay taliyihii hore ee booliska degmada waaberi cabduqaadir mooshin iyo ilaaladiisa kadib markii dambe lagu waayey muuse maxamuud jiisow star tv muqdisho xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group